روح يا مؤمنك ما اكتها يدعو يدكري مركا دهدد اما عربك هذا وكسو بحو او الهي كوسو جواب يس لمركيبا كنا سين يا وحوالبا او ادنا وليسيد خير كان كولاك على هاي وانا كنا استيحين ياي عشركا كان يوسو كدافين قفكات عشا هاينا حلا سيجد ducadatani ama dikriga kani hadii aad tiraahdid si toosa ilaahay kuugu soo jawaabaya si toosa allah kula hadlaya asaga laftirkiisana kula hadlaya ma ahan meel wax loo si marayo toos baad rabbi ola xiratay jalla jalalu tan waxay kamid tahay fadli aad u weyn oo ilaahay xaqiisa ka yimid oo kamida deeqaha kala duwan ee Rabbi uu nagu nimceystay adoomaha laminooyinka kala duwana u galay qayb kamida weeyatani waa farxad aad u weyn yaa ka farxad badan ruux hadlaya ilaahayna isla markii u jawaabayo sidii laba ruux wada sheekaysanayso kale qofka raba inuu alla la sheekaysto la hadlo si toosa ducada tani hal laazimo ana noqoto gaadiidkiisa uu mar walba saaran yahay si aad u gaartid karaamada iyo sharafta la hadalka ilaahay laba saxa abi oo saxaabada rasuulka kamida oo Abu Hurayra ku jiro ayaa ka maqraati kacay inuu nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam u yiri hadii adoonka u yiraahdo ama qofka u dhaho laa ilaaha illa allah wallahu akbar inta oo kaliya hadduu ruuxu yiraahdo ilaahay baa u soo jawaabaya isla markii alla muxuu leeyahay wuxuu dhahayaa rabbi subxaanahu wa ta'ala sadaqa abdi adoonkayga run buu sheegay alla xaq lagu caabudo ma jiro oo aan aniga ahayn anigana weeye allaha weyn ayaa rabbi leeyahay jalla jalaalu hadii aad tiraahdid laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lah ilaahay isla markiiba wuxuu ku leeyahay sadaqa cabdi adoonkaygii run buu sheegay allah xaqa lagu caabudo waa aniga cidila wadaagtana arrinkaasi ma jiro ayaa rabbi leeyahay hadduu yiraahdo ruuxu laa ilaaha illa allah lahu lmulku walahu lxamdu ilaahay wuxuu ugu soo jawaabayaa oo dhahayaa sadaqa cabdi adoonkaygii run buu yidhi allah xaq lagu caabudo oo aan aniga ahayn koonkaani kama jiro ma hadiyo mulkina ana iskale ayaa rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala hadduu yiraahdo ruuxu laa ilaaha illa allahu laa xawla walaa quwata ilaa billaah allaha waynu waaxidka wuxuu leeyahay sadaqa cabdi adoonkayga run buu yidhi allah xaq lagu caabudo oo aan aniga ahayn ma jiro ruux iyo nafla awood iyo xeelad yeelan karana ma jiro haddaanan anigu siin ayaa rabbi leeyahay subxaana waxaa la yidhaahdaa erayadaani qofka alla ku irsaaqo oo uu ku hanuuniyo carabkiisana uu haleelsiiyo maskaxdiisana uu soo xasuusiyo marka uu geeriyoonayo ruuxaasi ilaahay naar taabsiin mayo oo naar is-arki mayaa maasha allah intaasi waxaa ka dambeeya waxa weeye inaad u degdegtid kelmadaha kan oo mar walba tiraahdid sababtoo ah waxaad noqonaysaa qof mar walba ilaahay la sheekaysanayo la hadlaya waxaa tiraahdaa laa ilaaha illa allahu wallaahu akbar laa ilaaha illa allahu laa shariika lah laa ilaaha illa allahu lahu lmulku walahu lxamdu laa ilaaha illa allahu laa xawla walaa quwata ilaa billaah marka intaad tiraahdeed ilaahay baad la hadlaysaaya la soco ilaahay la hadalkiisa karaamada uu leeyahayna waad gaaraysaa ducadatani ama dikrigaani qaybahan kala leh ee aadka u qiimaha badani isagoo si kale u turjumay ama si kale aanaynu kula wadaagnay ayaa jira hase yeeshee walaalaha ama ardayda qayba ka mida meel uu ka galay ayay garan waaye walidaalikaan dib u soo celinay dikrigaas asagoo dhammaystiran kii hore nis ayuu ahaaye meelaa joogtaanba ku sugnaada barakada ilaahay rabbigay haydan xafido jazaakum allaahu khayra.